iyadoo muddooyinkani ay magaalada Hargeysa ku xidhnaayeen mas-uuliyiinta kala guddoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga Wadani Maxamed Sidiiq Dhame iyo xogayaha ciyaaraha xisbigaasi Yuunis Axmed Yuunis ayaa waxaa la hor keenay maxkamadda degmada ee gobolka Maroodije si loo dhageysto dacwadda xarigooda. Kadib markii dhageysiga dacwaddu soo dhammaaday, waxaa faafka hore maxkamadda ka dhacay isdhaaf u dhexeeya mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani iyo ciidamada ammaanka goobtaasi sugayay, iyadoona markii dambe sababtay in ay xabaday halkaasi ka dhacdo. Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga Wadani oo warbaahinta intaasi kadib kula hadlay xarunta xisbiga Wadani ku leeyahay magaalada Hargeysa waxay faahfaahiyeen sida ay u dhacday dacwad. Saldhigoon waa nin lasoo diray oo ay ciidanka ay hore u doondoonayeen ninka taliye hoggaanka ka tirsan iyo xubno kale oo magacaabay iyaguna. Runtii waxa dhacday markii aanu maxkamaddii isnaad ka baxdeen in ciidamadu ay weerar soo qaadaan, rasaas badan ridaan, qori dabadii la dhacaan xubnihii hoggaanka, xogeyayaashii iyo dhammaan xubnihii meesha joogay ilaa 100 xabadoodna sidii saxaafadda qaarkeed oo goobta joogtay ay arkaysay ay ridaan. Ragga qaar hadda ay dhaawac yihiin oo dhakhtarka la dhigay, ragga qaarna la xidxiray. Arrintaas waxay muujinaysaa xukuumadda hadda jirta sida ay ugu fashilantay inay ilaaliso amnigii dalka, inay ilaaliso sida ay ugu fashilantay inay ilaaliso xuquuqdii muwaadinku lahaa, xuquuqdii axsaabta qaranka ee loo doortay. Waad ogtihiin labada xubnood oo xidhan waxa ay ka hadlayeen oo keliya inay ahayd aragtidoodii siyaasadeed waynu ognahay, meesha la furayayna waynu ognahay. Marka iyadoo taa hore loogu andacoonayay in haddana meeshii keliya ahayd inoo bidqabtay ahayd garsoorkii, maanta in weerar lagu soo qaado oo maxkamadda gudaheedii xubnihii xisbiga lagu weeraro, lagu rasaaseeyo, oo xabadi ka dhacdo, lagu xiro, lagu hadido, runtii waxay tilmaamaysaa xukuumaddu inay ku fashilantay hawlaha ay qaranka u haysay. Waxaan u soo jeedinaynaa madaxweynaha, runtii maanta meel uu milgay iyo sharaf ku sii jooga inaanay jirin oo dalka ayaan ugu hadhin. Haddii ay halkaa marayaan garsoorkii dalku, hadduu halkaa marayo xisbiyadii qaranku, haddii ay halkaa marayaan inay tahay runtii inay magacdarro iyo milgala-aan u tahay fadhiga uu sii fadhigay iyo joogitaanka uu sii joogaa. Waxaanu maxkamadda u soo jeedinaynaa inay tallaabada ay qaadayso ay ka qaadayso xubnaha xidhan inay noqdaan xubno, inay helaan cadaalad, inay helaan annagoo kalsooni ku qabna. Horta kaysku maxkamad buu ayuu maxkamaddii baa bilaabatay eedaynta lagu soo eedeeyay inamada iyo waxa meesha ka cadaan doonaana aad bay u kala duwanaan doonaan. Xukuumadda iyo xeer ilaalintu ulamay hadhin dhibaato wixii ay islahaayeen iyo xarig halkay isleeyeen mariya halkii ugu dambaysay bay iyagu istaageen. Waxaan sii rajaynayaa waxa halkaa uga cadaada ee ay keenaan ee ka cadaada ayuunbaa u xaasi. Saasta maanta ka hor ka dhex dhacday maxkamadda horteeda musqara maaha ee mas-uuliyiinta xisbiga, nin gacan lagu gacan qori dabadii laga dhaco iyo nin maxaan ku raahdaayeen waxyeelo kale loo geysto iyo nin sida jawaanka la wandaafiyo oo lagu tuuro gaari waxay dhici jirtay xilliyaaynu garanaynu bay dhici jirtay. Xukunka mas-uuliyiintani ayaa waxaa laga wada dheg taagayaa natiijada ay ka soo saari doonaan. Garsoorka gacanta ku haya dacwadda ee maxkamadda degmada gobolku waa Cabdiruus Cabdilla Ismaaciil Bershiya, Telefishinka Caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.